fadhigii golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyihii gudoomiyaha golaha wakiilada mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa golaha loo qaybiyay xeerar kala xeerka shaqaalaha dawladda iyo xeerka degdegaha Soomaaliland oo golaha guurtida ka soo noqday guddiga arrimaha bulshada ayaa golaha ka soo horjeediyay xeerka shaqaalaha dawladda kaas oo xildhibaanada uu akhriyay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere warbixinta xeerkaasi hadaladiisina waxaa ka mid ahaa kulan hawl ujeedada kulan hawleedka aanu qabannay waxaa ka soo qaybgalayaashu si mug iyo miisaan leh ugu lafaqureen xeerka shaqaalaha dawladda si loo gaadho ujeedooyinka hoos u qoran waa kow in kulankan si daahfuran ay uga qayb qaateen daneeyayaasha xeerka shaqaalaha dawladda si ay rayigooda waxtar kale ugu soo bandhigaan si xeerkan loo qabyatiro waa laba in xeerkan lagu qeexo nidaamka xulista shaqaalaynta iyo magacaabista shaqaalaha in sidoo kale lagu qeexo nidaamka dalacsiinta abaalmarinta iyo ruqsaynta in lagu qeexo qaybaha darajooyinka fasaxyada anshaxmarinta iyo cabashooyinka shaqaalaha in lagu caddeeyo qaabdhismeedka awoodaha shaqooyinka iyo waajibaadyada shaqaalaha dawladda waxaa sidoo kale golaha ka horjeediyay warbixin ku saabsan xaaladda COVID-19 xildhibaan Cabdiqaadir Xamed annaga oo ah ahamiyadda siinayna bidqafka caafimaadka ee bulshada Soomaaliland ee golaha wakiiladu matalo number 1 in wacyigelinta xanuunka kor loo qaado lana xoojiyo waayo meelo aanba garanayn waxan baa jira oo aan fari waxba gashanayn miyiyada gobollada fogfog number 2 in tallaabooyin xakamaynta xanuunka COVID-19 dib loo soo celiyo kuwaasoo ah in nadaafadda kor loo qaado in la kala fogaado oo ugu yaraan la isu jirsado 2 mitir in la xoojiyo isku imaatinka goobaha dadweynaha gebi ahaanba in la hakiyo isku soo baxyada siyaasiga ah